صبح ونكسر وهجكسر هاي السلام عليكم وايد السلام يا صحاب الدماتي مسادو دنتين سودو هذا كسودو هذا شانل كيكي سام فلوكس ما انت وحنو بوقنتونا بيرتا بيرا حب حبكا بيرتا مقدر كيسان امي خال ربا ان لقضو او لحيرو سو لا يحلكا ادر كيسان بال ربا ان استانو كل لقضو دين حب حبكا لو بيرو waxa weeyaan aan beerta halka naga xigta shalay baa loo xiyay oo waa lagu beeray halkaas ragay bay kaga muuqdana sidan ragana ay imi ka qodayaan bayagna qodayaan si ay xab xab ku beeran so beerta waan garan waayay si loo qodo marka waxa rabaa ee ragan inaan shaaxiyo oo kariyo qodo insha Allah intaas baa la igu xukumay so bal waan saxan doona insha Allah waxaan hadda shaahi waan ka dhiga ubsaaday waxa raba adiga halkaas idii kaga muuqda inaan riiro maaritaan oo aan ku soo liso si aan rag ugu caaneeyo afka duuxu shayiga dama nada farkada hooray oo digba qalintaage hata shaahi way habeen oo beertii bay siga laabteen shaqadoodii bay ku laabteen and so marka wax rabaa inaan bariiskii u kariyo bariis jiro macaan oo fries ku koosta ma rabaa inaan u kariyo so marka alwaad la saacad oo tahay sidaan u karin doono insha Allah afta duuxo shaahi ya dama nada marka daho riyo digo ba qolita Oh,
ذكرك ترتن ديري يداد انت ماريلا سيدة دفتان عدوشك وديقان لها buuraha ugu halista badan ee ku yaala magaalada Baki waxa weeyaan buurtan adigoo dhanka kale ka soo wariyay maheen halkan hore laga maayeen kori karo halkan biya ku yaala xagga waa lagu dabaasha waxa ku luba goob aad qurux badan buurahan aad bay u halis badan yihiin qadadii waan ka dhigay oo way qadayeen baatina waadiga arkay sidee ka dhigeen you know shaqadoodii way dhameysteen anigana shaqadeedii waan dhameystay adinkuna bal shaqadiina ku too waxaan ku wili subscribe tiyo like tiyo share to inta baas xabay wadankiina way nooyo muqaalkan muqaalka xigay insha Allah ayo magaaladeedii boorama